أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبنتي ومدى صوالي بركة ستجو تابع وإسلام ظاهر إسلام سعادة إسلام وعتدون وإذن الله نبدو وارتا ينرى القيمة لين تعدى بديد وعمر كالاتو يوغيري إسدبتشو مانتا وتاريخ ذو أي تهي سقالي لباتنكي أكتوبر ومالي سبتي على بعض يكون إيه على بعضي. سيد هذا مغليسين وح قرح لحد له أو لبات شرعة إيه إنك بدن وكناعي. وزاد وح برشلة. إيه كتي إيه سوماليا. تاسو كتي لي صوب. أما نمبر أفر. كيلومتر كأفراد مركز سنتر كمجال ده من شاء الله قبل عبو. جوده هذا مجال ده من شو. أيه وح كناعي. قرح سببي غير آد وفربضاً إيه بربر وساردين قسارة سكوجرة لنعا ليقة إيه لنعي دقاره مركوه الرئيسة وحن هلكن وقد تعسيدين إياه قدهان أمد الصومالية وعكرتون هل كانوا قط عسيين إياه سجارة عبد الكريم حاج عيسى وأنا ذي رأي كل يومها واحد هو تعسيين يا أمد الصومالية ذي هل كعقبة بعضي قيل المسؤول لماذا كعقبة بعضي إيه جعنت هذا هو نعبك إسلامك نعبك الصومالية ذا أدنى واحد هو عم بارين إياه كو كسو دوري دينتينا اي كان ديغي دينتينا اني تاس تاي نو عسينتا كوماتك شعب ما اسك جوغا ويوي ارور وايل علمو لالينيرو دينتا نو عسا كو وتا اي عذاب تجلي دونا اي هرونارك اي شيطانكا لالينيرديسي اه الشباب والشيطان ايان ادو عمبارين يا سيدي دبا الشيطان هو عدو وانا عذوق ابن ادم كان يسوى بعد لنا عاني نوى بعد لنا عذوق رسم قواه وايو دادك اسلام كها مركا الشيطان كها كسو الدولي دادك مدنة كوها يي دين تو ذا يي ليقو ذا يي لغن كو ذا يي لغالوه ذا يي للكو ذا ويرركا قواها آد بانو عمبارينا يا وحان اللي يهد لبركا اللي يبن كجليو يان نقبحا وان نقاتك انت سنقود دعيني waan doonayaa halkan inaan ka yiraahdo dhowr kelmadood oo muhiim ah kuwaas oo ah hadalladii aan oran jiray ee runta ah ha ku damqo inaan ku saraaxo uma dhalan uma samaysni been ma aqaano run sheeg waa ceeb sheegna shuqul kuma lihiyo run sheeg waa wanaag sheeg baan qabaa sidaad ogtihiin horeybaan anigu uu yiri dalkan ilaahay inuu nacay waxaan ogaanayaa maalinta xasan vijay kumar ilaahay u dhiibo sababta aan u irina way cadda dulkan iyo dadkan ilaahay inuu naco xaqba u yeeshay dunuubtooda doqonnimadooda fikir la-aantooda caqliga dadka ilaahay u dhaliyay oo aadamaha ka dhigay oo xayawaanka iska hoos marinaya إلهي إنه نوع حقه وليه إنه عذاب حقه وليه إنه لجنة حقه وليه إنه حسن في جيك كمار قولي منه إلهي حقه وليه سبب ترى محيطة وحنا الله يسكون رع ما توه حنا قلي أوهم قبل ك معان مقالة ما قلت شو وحي رعسيهم قاركوت نوع نوع أسو حسن في جيك كمار قاربا تاجر سن إيو توكتا بس ككبر هذا إيه أو وتو إيه أن كرت ده رهين إيه أن ضاعت ده رهين إيه أن نما ده رهين إيه أن دين ده رهين إيه أن تكن ده رهين إيه كل سو كدرج ما لنا وح كل إيو دمر كل لو في عقل دافس أنا أنا الهين أنا كجلي ولا أوي يا مرك ومحل لا أوي يا دت كودي بكوش ركوا أوي هي
هذا الصوت دول في عدي تايمين مسؤولية ده قاعدة أو وزارة دي أو وزارة دي وصار لسه حس على غيره إيه هالك مقصين يبغوا عفلا الصومالي كده اللي إيه أنت سو جهدي هو قري أو البربرية إيه ضدك يسوق كون لا عري ما ضدك كوتا غير سنتا ما ي ولد في عمو يا والبابا اللي منا هذا محله يا ما يا بريرتا يا بتك يا أبا يا أبا يا كوتشي واحد هاي أبا هو oo yada waa oo eedada waa oo in kara la ku ridi maxaad markaa waxaan waa wax wareegsan u leeyahay adigu wax geed isku wada dadka nooca u sameysan ee aqligood uu noocay ilaahay inuu rogo ilaahay inuu xasan fujay kumar u dhiibo inuu in la iibiyo hablahooda xaqbay u yeeshay dadka kala saarida maxaa ku fiican maxaa ku xun haddana ibn aadan ilaahay ka dhigay oo aqli siiyay ee iyagu inkiray aqalkii ilaahay siiyay inkiray aqalkii u xayawaanka kaga duwan xaq bay u leeyihiin sida u leeyahay xaq bay u leeyihiin sida u rugmada xaq bay u leeyihiin in dhulkan lala rugo xaq bay u leeyihiin xasan fujay kumar loo dhiibo xaq bay u leeyihiin soo ma taageersan waxaan ka damcan leeyahay inaan ka google maxaa idin ka google maya wallahi bulaa dadkeenni wallahi haye awi dawladdi iyo mas'uuliyadii ima wasaaradihii dawladda maanta la weeraray waa wasaaradihii dawladda awl buwala diinay awl buwala yaa wala iska dibay awl buwala iska dibay awl buwala iska dibay xasan sheekh waa nin fiican haye waa nin fiican weeye haye oo tuugteeni buu shaqaysiisi adiga tuugtaad oo shaqo la siiyay tabarta allah allah ku qabay tuugtan adiga maxaa kaga egshay wad weydono ninkii muxuu ahaa lo oran jiray magaciisa allah uma xariistee ninkii dilay muxuu ahaa wasiirkii wasiir siraaji ninkii dilay aydiin nimankan aada siyaasiga iyo tuugteedii uu shaqo siiyaa leedahay shala waa ogeydeen midna kamida lama dili karo ayaddaasaa diidaysa xadiiskaasaa diidaya xaq maaha dhaqanka soomaalidaa diidaya xataa markii la toogaya farmaanta waxa ma tooganin waxba waa qori waa fulaygii ka carsaday inuu saxiixe markuu hadda isagoo awooda xasan fujay kumar isagoo awooda waa madaxweyne hawiye ah haddaad hawiyenimo iyo habargidirnimo iyo aada ku raacsanay aada ku raacsantay iyo hiraab hiraabnimo baktigan waxaan odaygan ishala oo tobaakada cuno doqonka xaggiisa haddaad ku raacayso ma wuxuu awoodi waaye inuu inta iskugu yeelo nimanka raxan weyn la yidhaahdo oo hadiilay ku ray ilaa maanta iyaga waaba sabreen raxan weyn waa sabartay oo farmaajaa sabir siiyey inay la waran maadeen rayaaba waxaana waa dhacayna laba magood qaata laba magood qaata caydiid hadduu dablo ahaa kanna in aqoonyahan oo wasiira u ahaa yaa laba magood qaata ilmada roan islaba xaran wallaahi iyo billaahi talaa inuu awoodo laakiin danka ma laha haddana waa taageersantahay waxaad ku taageersantahay baadan aqoon haddii lagu rogo maxaa caqligii ilaahay ku siiya diiday cunyuusan kugu dhicayna hadalkayga maxaa ka xalaada hadalkayga maxaa ka runa runtaa xalaada runta unbaa xalaada waaqicaa xalaada rabitaankaaga iyo cuncunkaagu midna maaha haddii ilaahay ku run yahay xalaal ma waxaan waxaad ku taageersan tahay iisheed haddaad aadan aqoonin waxaad ku taageersantahay waxaad diidayso in lagu rogo maxaa kaaga ba'ya in xasan fujay kumar lagu dhiibo maalin walba dadku saas u lecdo maxaa kuu diiday shalay maxay lahayeen soo baa qarax ka dhacay soo be hadda xagu ka dhacay ma aqalkii sabdoobuu ka dhacay mase soobuu ka dhacay soobuu ka dhacay soobuu haddana qaraxaanu ka dhacay aawey waxay dadka ku eedaynayeen ka kac aawey ciidamadii farmaajo iyo fahd yaasiin lagu eedaynayay maa la soo celin waxaan rabaa balance ibn aadam inaad ahaato maahan macnaheedu inaad anaanuf anaanuf naqday maaratay anyanyufka inaad ahaato ibn aadam kuma ahid ibn aadam iyadoo lagu abuuray inaad anyanyuf noqotana adaro in lagu rogaa lagu qaatay ifkan ba inaad noloshaadaaba dheeri ahayd ifkaad zaa'id ku ahayd aw ifkan ayaad ba zaa'id ku ahayd xayawaankaad ka hooseysaa ilaahayna xayawaan buu inisiiyey xayawaanka ugu badan buu nasiiyey xayawaanku inaan raaci maayo inaan ilaalin maayo dhulkaa ka mid a inaan anagu ilaashanno oon xayawaanka lo'da iyo geela ilaashanno oon ciidda ilaashanno oo haddiilay ku rayaa aan masiirkeenna ilaashanno baa ilaahay noo sameeyey laakiin in xayawaankuna ilaaliyo oo dhulkuna ilaaliyo oo dhirtuna ilaaliso oo badduna ilaaliso ilaahayda sidaa uma sarno
haddii ay wixii ilaashadana la yidhi wixii ilaashadana la yidhi ay iyagu inayna ilaaliyaan aan ka sugno ama wax ka hooseeya aan noqonno waa baabaayna, waa baabaayna. Ilaahayna waa noo caroonaya, waayo ilaahay caqli buu ina siiyey, dameer buu ina siiyey, diin buu ina siiyey, dhaqan buu ina siiyey, waxa buu ina tusay. Haddana wixii aan karin markaasaan waxaan iska soo qaadnay wax riyaha ka caqli hooseeya. Warriyaha iyo iduhu meesha waraabuhu ku cuno waa dareega jidkiisa markay ku yimaadaan waa shakiya, markaasay ama dib ugu noqdaan dhaca kale ugu bayra. Xayawaan aan beenin ninkii dumarka iibinayay ee dumarkeennii Sacuudi Carabiya geeya hablaheennii sharafta iyo qiimahaba ee haddii la ku rahay jigjiga waa xor xorriyadna uma baarna shalay yidhi maantana waayi waa kii u diray haddana kii dheeraaya doonka tii unbaa dee laga sugaya, tii unbaa laga sugaya. Idinna waa taageertar oo waad doonaysa ilaa imanka idinma muuqo dayab. Kii yidhi qaraxa muqdisho ka dhaca ka isliin ka dhaca waa keeya gudaheeda ka dhacan ka necba ilaahay baa idin ku dheersha. Kii isagoo idinka idinma talaya ilaahay qeyrkii u sujuuday hadda waad uwada sujuudeen ogaada doqontii u sujuuday addoontii baa tihiin buuriyada lahayda muxuu sawaaxiga ilaan sigaa lagu matalayay. anigu waan diidan kamid idan kamid mihi waayo damiirkaygaa diidan ma aqbalsani xor baan ahay maanka iyo xora xubnaha baan ka xiraaday oo kaasi hogaanahay ii noqday. maxaa dhacay maanta? wixii unbaa dhacay waa wixii wasaaradihii markuu joogay sidii wasaarada loo wareeri jiray tolaaya waxa howlgalay baa iiga daran. markii xasan calaqeyriya farmaasha iminayeen villa soomaaliya sanyuutii loo ogeyn waxa ku waraa shukumaano googorodyo haddii lay kuri macaawiiso baa ku waraa wasaaradaha dowladduna gudaheeday ahaayeen oo qolqol la xaarxaartay oo haddii alla idinkeeda leeyahay helhalkuusu yaalooga qol walba wasaaradu ah. xasan cali kayra ka saaray wakiil wasaaradu walba meeshada rigku siiyey middaan hadda aad u jeedaan loo burburiyey wasaaradda waxbarashada wixii ku baxay waa wey 25-ka iskuul ee uu la soo wareegay berigii 5-6-ka kun ee ardayda ay dhiganayaan ee maaragtay danyarta ahayd ee haddii alla idinkeeda leeyahay ka hartay dadkii lacagta haystay la geeyey intaan la dhisin baa wasaaradda la dhisay maanta waa la burburiyey. haddana waxaa diidanay idinkii dhisay kii dhisay waxay ka dhigantaa galmudug markii la midaynayay caqliga noocaas ilaahay inuu dadkaa rogo maxaa lagu diiday oo xasan fijay kumar uu u dhiibo ilaan wadada la rogay hadda xasan fijay kumar ilaahay madaxweynaba uga dhigay iyo cayaanyi fikaas la socda wada tuugta eh ka dhiso ka dhirig waxna meel ka dhigo dadkii galmudug deganaad ayuu u midaynayaa waa u dhul jiifay waad ogeydeen dul aan abaal lahayn in ilaahay rogo waa waajib waa xaq wey waxaa dhacayo oo aan ka xumo daarimayno war waa laydin midaynaya war waa idinkaa cadaado iyo gaalkacyo iyo dhuusima reeb kala jooga war waa inagaa ka maartay dhinaca al-shabaab haysto war waa taa la bay maya maana daarimayno he waxaan rabnaa nin qoladayna haye nin qoladayna dad simaya roob la wada cashadiid daciif kiya farmaajo la soo baxay oo yiri cashada soo diid ee markii dambe saan uga soo wadnay uga soo jiiday inaan uga soo jeeday inaan meesha dogeyda aad keenteen iyo ninkii saas u mideeyey baa la simayaa soo xaq maha in la rogo dadka ka soo gudub war hobyaha laydin dhiso dekadii hobyaha la dhiso maya annagoo nimankaa ma rabno war qadaraan waxaan siinaynaa 100% 70% annaga iskale war gadar ha dhisto waraalin maya daan mayno ma nin maxaad ku diisa faqayre waa murasade haye farmaajana waa mariixan haye waa halkaasay maraysay maanta maxay tahay markaa garacad u shaqatay adinkoo xamaali garacad idinkoo xamaali inta sad kuleedihiin utawar laga soo xamaali ma diidaysaan hadda adresa sida caqli yarada noocaasa dad kale ilaahayna waa rogayaa ifkana zaa'iday ku yihiin aadama buuxa maaha zuulahay dhaafsiisan yihiin guri ba'ay weeye dowlade ma jirto waa nala rogay xaqna waa u leena waryaanama rudarrunta isu sheegna anu runtaada ka aqaana anigu hadalka sidaydaba runtaan ka aqaana beenbu ma aqaano maqlaysa anu runtaada isu sheegna olaalayaan qaraxa magaalada muqdisho maanta ka dhacay utunta uu iga haya anaa og laakiin waan sugayay
in allah u naxariista wixii dhintay hadal badan ahaan ma buuxsho ka darana waynu sugaynaa ninkaasi waxaan ahayn afar ma yaqaanin nimankan awood uma laha ay wax ku qabtaan waqabo ay wax ku qabtaan horta ma laha laba daacadnimo ma laha saddex waynu naqaanaa da waa nimankii aan naqaynay waryaan cormiyan nimanka nimankii ah nimanku miya anay nimankii aynu naqaynayahay wallahi waayeg wa nimanka waayeg bililiqo nin yaqaana iyo dumar si loo dhoofiyo nin dumarka si loo dhoofiyo gebaygiisaba dowladnimadaba u yaqaana iyo ka dhisay ka dheg mid kaloo tugoo moreyaan ana garabka saarayo kaashanaya oo aan isaga waxba dhaamin ilan haddaad liidato qofkaa roon baa wax lagu darsaday maa dadkani maxay noqonaya dad dalku waa dal la rogay waa dal la rogay dal ilaahay nacay xaq u yeeshay in nala naco xaq waynu uleenaa sababtoo ah waxaasan taageerayna waxaasayn dadkeenni taageeray markaasi ooyayaan igu qoslay hogayoba he dadkii leey haye laakiin waxaa wey hida dambe maxay tahay hida dambe ii macni hida dambe bal macni wax iigu dar haddaa wax wallahi bilahi tala hadda mas-uuliyadii maan diidno waxaas lahidoo aaway dadkii ka mas-uulka waxaan aaway aaway dowladdi maya dowlad fiican way ewalba waa la dhimanahayey ewalba waa la iska dhimanaya shaqay markii la dhimaayo in la dhinto maa waxaad u lehe hadda waa adiga leh xoogaa le ku qabay lakiin aba maxaad la ooyeysaa marka habaryardayo wiil abtigayna abtiga awaa oo aabaha awaa oo ina abtiga awaa oo adooga allacdaad dadna miihid ibni aadanna miihid intaa garo waxaa iiga daran waan waa la yaabana annagu hadda waxaan ka sugaynay ciidan baynu ka sugaynay ciidankii xasan calag deyre waxaad ogeydeen juhdiga dhigeed u geliy berigii hore ha kala jabnaadeen oo farmaajo isqabadkii labadii sano waxaa lagu kala jabo laakiin hadda ciidamada waa midaysan yihin oo walba waxay ku dirireen intaa yaray ahayd dantii farmaajo iyo waxay ku kala jabeen iyo mayadii hadda waa midaysan yihin hadda waxaan leenahay inagu war maa ciidankii dowladda ninku dhisay maana siiyo oono amri ciidanka waa la amraayo hal guuto keliya maana siiyo oo gobolo ilan shabaab meesha waa la jabin karaa waa in lagu jabiyaa meelaha joogaan marka hore meelaha ay joogaan sida galmudug oo kale sida maaratay hadii lakuro shabeellada hoose oo kale sida shabeellada dhexe oo kale sida hadii la kuro muxuu aha buucaalo kale meelaha ay joogaan waa in hordkoo lagu jabiyaa lagu baabiyaa ciidankana waa haysana war ninku maa ciidanka noo amro war maa kuwii shalay lagu eedeynayay noo keeno oo daratray allaqaad balaaya lacay wada asigood u qabto baalkanaad u qabto socodka doorshaan kale iyo kuwa maa isugu caqli geliyaan maxaan rajo ka yeelanaa ciidan kuwii muqdisho uga difaaci lahaye wasaaradihii xascal qeyr dhisay baa la burburinay maqli jirtay haddii lakuro waxayga dib baan u laqay waxeenni inagu haddaan nahay qolada bariga ee bartamaanka gudoodo u dagaalamaysaa waxay dib baan u laqnay wallaahi iyo billahi dib baan u laqnay raalli ahaw xaal qaado ya gobolkii banaadir wasaaradihii dowladda keliya ayuu ilaalin lahay waa mas-uuliyadiisa waa ninkii isagoo jooga lo-da iscuntay lo-da ma xasuutana lo inta mas-uuliyad daro meel inta naag carabiga ku xaraysa lo-dii soomaaliyeed iscunaysa ma xasuutana hilibkeeda cunaysa ma been baan sheegaya horta waxaa laysku waxaa la yidhahdaa ay dhalay waxaa laygu yidhahdaa marka aan ama alaabta inaad iga nacdaa xaq u leedahay markaan been sheegay war waxna ma jira madaa u inkiraya ay dhalayo maya uma inkiri kartid waa wax jira waa waxay aada ogeyd sax ma ahayn ilaahay isaga ugu haystaa annaguna haddaan ku raacno waa noo haystaa waana isdoqmayn allow ay doqmayn aniga beribanka ah aniga iyo tolkayba beri baynu kanahay aniga iyo tolkayba beri baynu wallahi kanahay oo billahi beri baynu kanahay ilaahay rabbiyo markhaati ka aho ummadda soomaaliyeed markhaati ka aho war ogaada ummadda soomaaliyeed dan isku keenna qabiilaynaysaan wallahi beri baynu kanahay wa billahi inaynana shukur ku lahayn dhaqanka noocaas haddaan murusade karanle haddaan nahay waxa beri baynu kanahay aniguna beri baan ka ah ilaahu waana duqmayn waxa noocaase waxa taageersanna waxaan leeyahay allahii idin abuurtay eed ma leh ee indhihi idin arka ayaan dar
hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo gooyo war ciidan kama rabne ciidan kama rabne walba hadii wasaaradihii xasan cali qeyra dhisay kaliya hadday noo badbaadin karaan dib haddana looma dhisan karo waa dhibaato olow noo roonaan lahayd gabdha dhoofin ninku mashquulsanoo oo maamulkiisiya wasaarad ilaalin maayo dowladna horin mari maayo go'nayo ma noolin dalkan waa la rogayaa dadkan waa la rogay maalintii xasan fijay kumar iyo cali lugihiisa aada mooddo daayeer xaar ka tilaabsanaya daayeer xaar ka tilaabsanaya aada mooddo socodkiisa lugihiisa iyo doqonkii dheeraa sharaf cerka iyagoo qoslay isaga iyaga iyo labadooda iyo kii dani ma duqonnimadoodii ku qoslayaan moogi ma danaysigii farmaajo ay hadilee kure labadiisii sano iyo say u galeen cidlada ay ka heleen kubaddan ayay ku qoslayaan ma aqaano hadili khiyaamooyinka ay ku sameeyeen iyagoo qoslaya ma qosol baa ku galay doqonay qosol batroolkii waa idinka arkaya soomaaliya batroolkii waa idinka arkaya waa adinka arkaya haddii ilaahay kuu roon yahay waxaa la yidhaahdo ma garanaysaayey qaraxyada ku dhacaya wasaaradihii waa adinka arkaya haddii meeliba ma jigjiga oo kii hadda aaday waa yacni waa qofka dhaqankiisii baa laga sugi karaa guri bacay baynu dhulka dalkan waa la rogay dadkanna waa la rogay sabri iyo iimaan xaqna shacabkaa soomaaliyeed baa ka mas-uul sababtoo ah wadadan damiir lahayn dadnimo lahayn xumaha taageera samaanta iyo wanaagga aan kala aqoon daanyeer haddii ilaaw aynaan daanyeerha ilaahay ka dhigana intaasaa noo dhiman maanta ilaahay baan ka magan galo laakiin anagu ilaahay u beri baan ka nahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.